waxaan filayaa dhalinyaradu waxaa la dhahaa waa roolka ama waa tirada ugu badan ee bulshada. 75% waxaa lagu qiyaasaa dhalinyarada. Waxaa la yidhaahdo dimuqraadiyadda ugu badanna haddeer cidda koowaad ee mashiinka u ah waa dhalinyarada. Sidaa daraaddeed, waxaan rabaa inaan hadalkayga u kala qaado laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah ururka mideeye marxaladihii uu soo maray iyo meesha uu hadda marayo iyo fahamka aqoon-yahanku ay ka haystaan iyo marxaladaha uu marayo. Waa midda labaadee waa xaggeeba higsigeennu, xaggeebaan u jihaysannahay iyo dimuqraadiyadda fahan intee le'eg ayaynu ka haysannaa iyo mideeye marxaladaha uu hadda mari doono iyo higsigiisa. Labadaas qaybood ayaan runtii dul istaagayaa. Mas-uuliyiin badanna way iga dambeyn doonaan insha allah bidnillaahi kariim. Waa marka koowaad ee mideeye wuxuu ka mid ahaa ururadii markii la bilaabay dimuqraadiyadda, runtii dadaalka iyo juhdiga badan geliyey. Wuxuu ka mid ahaa ururadii ay ka go'nayd in dimuqraadiyaddani si dhab ay u dhacdo. Dadaal iyo juhdi dheer ka bacdi waxaan soo gaarnay inaanu mirihii aan beernay ee la gurto. Waa ururka runtii mataqaanaa saddexdii degmo ee lagu bilaabay doorashada, helay tirada ugu badan ee xildhibaanada, helay shirgudoonka golayaasha deegaanka ee degmada Qardho iyo Ufayn oo runtii aan ku galnay urur kale oo isfahaysi ah. Isagana wuxuu ahaa meelihii ugu horreeyey ee ururka guulaha badan uu ka soo hooyey laguna bilaabay dimuqraadiyadda. Waxaan filayaa xilligaas inuu ururku ahaa ururkii kaalinta labaad ama kaalinta koowaad soo galay. Waxaa la yidhaahdo intaa ka bacdi waxaa ku xigtay doorashadii 30 degmo oo runtii iyadana aada garan kartaan meelaha ururku soo gaaray iyo kaalimaha uu soo hoyo ahaa ururkii mar labaad. Haddana kaalinta labaad u hogaaminayay aqlabiyadda xildhibaanada golayaasha deegaanka ama codka ugu badan ururkii helayay. Waxaa noogu xigta caawa oo mar kale aan insha allah rajaynayno inaan mar kale kaalinteennii aan insha allah xigsanno haddii allah subxaanahu watacaala ogolaado. Ururada guud ahaan waxaa la yidhaahdo kulligood waa ururo siman, weli lama gaarin. Inta badan waxaan maqlaa dadka oo leh ururka aqlabiyadda oo ka ah, laakiin weli urur intuu soo baxay aqlabiyadda doorashada ku guuleystay ma jiro. Madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu inoo yimi isagoo madaxweyne ah, waxaa la yidhaahdo mataqaanaa isagoo ah musharax, kuma soo gelin habka xisbiyada, kumana guuleysan aqlabiyadda. Waxaa la yidhaahdo laakiin hadda higsiga loo socda iyo hayaanka loo socdo ururka talada waddanka ku guuleysta ayaa noqonaya ururka talada waddanka haya. Laakiin hadda ururadu kulligood waa siman yihiin. Sidaa daraaddeed, waxaan rabnaa oo marxaladahaas fara badan oo ururku uu soo maray oo aan rajaynayno tanna inuu noqdo insha allah bidnillaahi kariim kaalimaha ugu muhiimsan. Maxaa marka la gudboon dhalinyarada oo dhalinyaradu ay rool ah oo ay ka qaadan karaan ururka juhdiga iyo dadaalka iyo waqtiyada uu soo galay? Waxaan ka xumahay doorashadii 30 degmo ka dhacday iyo doorashada tan hadda la higsanayo iyo saddexdii degmo in kulligood farqi weyn u dhexeeyo. Marka loo fiiriyo doorashadii 30 degmo oo runtii saameyn xoog leh iyo xamaasad badan bulshada u haysay, waxaa la yidhaahdo 30 degmo markii la soo gaaray xamaasadii way yaraatay. Iminka waa haddana la gelayo doorashadii ugu dambeysay ee degmooyinka aan doorashada gelin hadda ay ka dhacayso, iyadana waxaa moodaa inay sii hooseyso hankii dimuqraadiyadda bulshadu haysay iyo fahankii laga rabay. Maxaa kalifay marka taas? Waa in bulshadu isweydiiso, waa in looga jawaabo bulshada waxa kalifay in dimuqraadiyadda aan bilowgeeda aan sii gelayno inay hankeedu bulshadu ay hoos uga sii hooseyso ama dadku xamaasadii loo hayay aan hadda loo hayn. Waxa kalifay waxa weeye in runtii aan ilaa iyo xilligaas hayaankeenna sahankeenna dimuqraadiyadeed aan meesha uu ku furmi doono ama meesha uu degi doono aysan caddayn. Waxaan rabnaa bulshada in loo caddeeyo lana fahansiiyo 3 degmo markay dhacdo doorashada tani oo iyaduna ay soo gebagabowdo dimuqraadiyaddu xaggeeba u soconaysa. Ma halkaasi ku istaagi doontaa mise dimuqraadiyaddu waa wax inaga go'ano la rajaynayo? Mideeye wuxuu rabaa dimuqraadiyaddaas in meesha u socoto iyo meesha u jihaysan tahay iyo in la fahmo bulshadana loo caddeeyo. Guddiga doorashooyinka
iyo wasaaradaha ku shaqada laba waxyaalaha laga rabo waxa weeye inay bulshada u cadeeyaan dimuqraadiyadu mise saddexdan degmo ku soo afjarmi doonta mise dimuqraadiyadu waartay noqon doonta oo wixii loogu talagalay iyo mirihii loogu talagalay la guran doono idinkana waxaan iga rabnaa in sidaas loo cadeeyo fahankana sidaas loo fahmo higsigeena xagee buu u socdaa dimuqraadiyadu ujeedka laga lahaa waxay ahayd in wax badan isku bedelaan waxay ahayd in wax badan laga guuro waxay ahayd waxa la yiraahdo in madaxda dalka marka laga tago consulska iyo golayaasha deegaanka in hayaankeedu sii socdo xildhibaanada dowladda Puntland lagu soo doorto madaxweynaha lagu soo doorto hayaanku saa u socdo laakiin waddadeedii ma muuqato sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay oo taageerayaasha mideeya iyo aqoon-yahanka caawa halkan fadhiya baan rabnaa inaan la socodsiino lala wadaagno dimuqraadiyadda mideeya uu doonayo waa dimuqraadiyad ku taagan dhidiba adag waa dimuqraadiyad ku taagan in hayaanku uusan noqon in layska hayaame hayaan ku salaysan meesha la degayo caddahay bulshadana ay u caddahay qof walba oo ka mid a aqoon-yahankana uu garan karo taas ayuu mideeyo doonayaa hayaankiisuna waa taas waxaan kaloo rabaa in aqoon-yahanku ay fahmaan ururka mideeya wuxuu u taagan yahay oo dhidibadiisu tahay qof walba inuu codkiisa isagu u madax bannaan yahay urur madax bannaanna uu codkiisa u siiyo waxaan rabnaa hayaankeena aqoon-yahanku inuu saas noqdo waxaa la yidhaahdo meesha uu qofku codkiisa ku hagayo ama cidda uu codkiisa siinayo codka qof walba oo muwaadin isaga ayaa iska leh isaga ayaana laga rabaa inta badan waxyaalaha dhici jiray oo runtii aan arki jiray waxaa ka mid a waxaad arki doontaan ama la arkayaaba ururad raadinaya waxaa la yidhahdo qofka kaarkiis kaarka waa muwaadin qofkan isagaa iska leh isagaa lagu rabaa inuu ku cod bixiyo saa daraaddeed inaad kaarkiisa qaadati waxaan filayaa fahandarro weyn weeyo hadhow mushkiladda kaa qabsan doonta waxa weeye inaad qofkiiska lahaa aad raadisay sababtoo adigu kuma codayn kartid maxaad marka ku falasa saa daraaddeed waxyaalaha aan rabno in aqoon-yahanka aan la wadaagno iyaguna ay la sii wadaagaan bulshada waxa weeye qofku muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay codkiisa inuu bixiyo sidaa daraaddeed cidda uu siinayana isaga ayay u madax bannaan tahay waxaan idigu talinayaa oo idigula dardaarmayaa waxaa la yidhaahdo codkiina inaad ku aamintaan urur wax diidi kara waxna qaadan kara taladiisana u madax bannaan sorry aan dhehe xisbi taladiisa u madax bannaan taladiisa bannaan la imaan kara waxna diidi kara waxna qaadan kara mideeye waxaad og tihiin doorashadii soddonka degmo waa ururka keliya ee bannaan u istaagay dhammaan ururada kale waa midoobeen maxaa loo midoobay mideeye ayaa loo midoobay saa daraaddeed maxaa keentay waxay keentay taasi inuu noqdo sidii ururkii talada waddanka hayay ee muxaafidka ahaa ee waxaa la yidhaahdo talada waddanka hayay sidiisi oo kale in loo midoobo oo waxaa la yidhahdo mataqaanaa ururadii kaleo dhan ay israacaan waan ku faraxsannahay oo waayo kumaana khasaarin waxaa la yidhahdo waxaan rajaynaynaa negacy time doorashada dhici doonto inaannu aragno mideeyo oo loo soo yaaco sababtoo ah taladaada haddii ay madax bannaan tahay ay caddahay yooloshiisa uu ururkana uu cad yahay waxaa la yidhaahdo marna laguma khasaari doono dhallinyarada aqoon-yahanka halkan waxaan kula dardaarmayaa inaad idinkuna fariintan aad qaadaan bulshada la gaadhsiiyo laga digtoonaado in la sameeyo waxaa la yidhaahdo in bulshadii lala wadaago in lagu abuuro waxaa la yidhaahdo waxyaala aan hadda munaasib ahayn wakhtiyada doorashooyinka ballanqaadka ayaa iska badan guux badan ayaa iska jira saa daraaddeed cidda la rabo ina waxaa gudbiso oo bulshada ay la wadaagto waa dhallinyarada halkan fadhida ee aqoon-yahanka waa idinka cidda la rabo inaad fahantaan dimuqraadiyadda hayaanka ay leedahay iyo jihada ay leedahay iyo meesha ay u jahaysan tahay iyo ballanqaadyada faraha badan ee imaanaya xilliga doorashada sabab u imaan waaya xilliyada kale waa xilliga doorashada waa kambeynis xilligaasna kambeynka urur walba wuxuu soo jeedinayaa waxyaalaha uruntii mataqaanaa uu isleeyahay dad baa kusoo xiragelin karaa laakiin waxaa la rabaa urur kasta inaad fiirisaan mabaadidiisa iyo qiyamka uu ku taagan yahay oo u dhisan ee uu mid walba hayaanka u ah runtii waan idiga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ma og tahay macamil in bank halka si aad u dhigatid lacagta.